shiicada shiicadu waa noocyo nooc waa gaalo noocna waa muslim noocna waa la isku khilaafsan yahay iyaga laftooda intaasoo madhab ah ma garad kuwa gaalada ah ee shiicada ah waxaa ka mid ah ismaaciiliyad oo kale waxaa ka mid ah agakhaaniyiinta agakhaantan aad arkeen asalkoodu waa shiico waxaa ka mid ah qoladan nusayriyada la yidhaahda ee suuriya ka taliya calawiyiinta la yidhaahda ee musuniyiinta hadda baabi'inaya waa shiicaday ka tirsan yihiin shiicada waxaa jira dawaa'if iyo kooxo iyo madaahib gaala ah hadday nooca yihiin gabadh muslimiina ma guursan karaan waxay qalaanna waa xaaraan shiicada qaar sunni qaar waxaa jira muslim ah la isku waafaqsan inay muslim yihiin waa qaybta nimanka la yidhahda zaydiyada sayidiyada waa nimankan yeman u badan shiicada yemeneed kuwan ma aha xuuthiyiinta ma aha xuuthiyiintu iyada waa eraan fikradda eraan bay qabiisan waa raafida la yidhaahdaa laakiin niman waxaa jira yeman u badan oo la yidhaahdo zaydiye la yidhaahda marka nimankaasi waa muslimiin maya ku soo wada nimanka waa muslimiin gowracooduna waa saxaya guurkooduna waa saxaya nimanka khilaafku ka jiro waa nimanka la yidhaahdo raafidada oo eraan iyo wixii ku madhab ah raafida la yidhaahdaa kuwa iyaga ah culimmada qaar badan waxay qabaan inay gaalo yihiin qaarna waxay leeyihiin war may caamadooda aan waxba garanayn yaan la gaalaysiinin qoladana hadal baa ku jira marka inka shiiciga gabadha muslim sunniga isu qariyey yacani shiicada noocu ka yahay in la fahmi baahanta gowraciisu inuu banaay inuusan banaayn nooca uu shiicada ka yahay in la fahmi u baahan tahay taasay ku xidhantahay ama axmediyada nimanka la yidhaahdo iyagu shiic ma aha axmediyadu qaadiyaaniya la yidhaahdaa iyagu waa gaalo muran la-aan waana nimanka qaba nebi maxamed inuu nebi ka dambeeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam nin oo hindi ahoo axmed ghulaam la yidhaahdo mirza oo ingiriisku waagu dhulkaasi gumaysanahay uu sameeyey ingiriiskaa sameeyey nebinimuu sheegtay wuxuu yidhi nebi maxamed baan ka dambeeyey axmed baana lay dhahaa maxamedna khaatim nebiyiin buu ahaa anigu laakiin axmed baa lay dhahaa halkaa kala sarbaxay ayay rumaysan yihiin oo nebi ah oo nebi maxamed ka dambeeyey sal allahu alayhi wasalam nimanka axmediyada la yidhahdo marka culimmada muslimiintu iskuma khilaafsana inay gaalo yihiin gabadh muslimadana xarig uma qabto waxay gowracaanna waa bakhti nijaasa kuwa marka way ka duwan yihiin nacam